maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday in xurriyadiisa dib loogu celiyey siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kadib markii maanta maxkamaddu ay u fadhiisatay dacwadda loo haystay xeer ilaalinta ayaa maxkamadda horkeeni weyday caddaymo rasmi ah taas oo la siiyey muddo 24 saaca waxaana ay ku guuldareysteen dalabkoodii ahaa in muddo 5 cashaa la siiyo si ay caddaymaha usoo dhammaystiraan guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir dr aweys sheekh cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay natiijada waxaana uu sheegay in soo xiritaanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame loo maray waddo aan sax ahayn maadaama xeer ilaalintu aanay haysan fasax maxkamadeed taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 2-aad 2017 maxkamadda waxaa la horkeenay eedaysane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaas oo la soo qabtay iyadoo aan loo hayn ogolaasho maxkamadeed oo waafaqsan qodobka 38 xeerka caafimaadka qaranka Soomaaliya isla markaasna xeer ilaalintu codsatay in la siiyo muddo baariseed 5 cisho ah maxkamadduna ay ka diiday codsiga xeer ilaalinta maadaama aan markii horeba lagu soo qaban ogolaasho maxkamadeed maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay AG 43-2017 ku taariikhaysan 19-kii bishii 2-aad 2017 ujeedadeedu ahayd codsi ogolaasho muddo baariseed kana soo baxday xaafiiska xeeraadaha guud ee qaranka maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magacba da'da'la 361-2017 waa ku taariikhaysan 19-kii bishii 2-aad 2017 ujeedadeedu ahayd ogolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo cadeeyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsane maxkamaddu markay aragtay aayadda 72-aad ee suuratu almulk maxkamaddu markay aragtay qodobka 70-aad fakhradiisa 2-aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 77-iyo 13 ee isla xeerkaas maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda maxkamaddu waxay xorriyadiisii u soo celisay cabdiraxmaan cabdishakuur warsane ina maka xasan xarane 49 jir ah ku dhashay dowlad bardo maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed maxkamadduna waa loo xirantay maxkamadda maanta oo ay soo xaadireen mudanayaal ka tirsan 2 aqal ee Soomaaliya ayaa markii xukunka lagu dhawaaqay kadib waxaa warbaahinta xarunta maxkamadda kula hadlay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaana uu sheegay in xariggiisu ahaa sharci darro isagoo sheegay in waqtigii lagu maamuli jiray qoraga waddanku ay dhammaatay isagoo sheegay in waqtigii laysku xoog sheegan jiray ay dhammaatay waxaan ugu baaqayaa madaxa dalka haysata waa lagu gudbay xilligii qora aradiis wax lagu maquulay dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo dastuurka iyo sharciga ka taliya labada guddoon ee baarlamaanka iyo agaasi waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaada waxaa isaguna warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka axmed cali daahir shir jaraa'id ayuu ku qabtay xarunta maxkamadda waxaana uu sheegay in sharci darro ay tahay go'aanka maxkamadda iyo in xeer ilaalinta loo diido inay qaataan racfaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxa uu halkan ku caddaynayaa in uu racfaan ka qaatay go'aanka baal marsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir go'aankaas oon u aragno inuusan sharciga waafaqsanayn waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleen taasoo iyadana baal marsan sharciga iyo qawaaniinta dalka axmed saciid axmed telefishinka on cable
magaalada Muqdisho.